si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan war kalamaan ay waxa la yiri tareen yahow rakaabkaaga hadii aan rag aan ogahay guradaada laga reebin raysan maayo qarankaani ragaadkuna ka bixin maayo cadawgana ka reyn mayno rafaadkuna nadeyn maayo run qabowna degi mayno raguna aga jeceela dumarkuna urona haddana riiq dagaaliyo culad ragtay badana warna bashiira waxaan maqli jiray rafa ad noqotay burtaad rakadeed afuushe waranin wayba deegi jiray rag waaqii run sheegay naag raali aroone rasmile aha runkii naag joog aryada kala maanay run ma leesu sheego roor marrone inte rabnaay war abdullah sadan sanan ixtiraaf suugayne oo waxay ma naga maraysaa ixtiraafow waan ku daalnay raadiskaagi way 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 qalbigi ku raaca haysan wayay awga naga daar rugrugashada arbo lama kala roor naftarkeena waxa naga maraysa ashaqa runtaar daygu wareeyo sidii ron rabba oge wale anaga la raray arya bashiiro adon soo rogal elin raartana kasoo degin rayigaygu sidoo qabo kala raagi doone war ala kulli xaal Soomaali waxaan dhila nin rafaadi jiray abadki adduu raaxa weyn helo qaranku horey u maray raacda ugu malaabtay wakasiruleya ilaa waa ku rubad guay war ala kulli xaal wala weyn in runta isku sheegne been raad male dheela la run mamudnay war waqla waxa kale la yiri been ay warun warun been ay warun warun ariga saaxibkay barre maxamed fiidowba waxa uu yiri roobkaasi waxa reer kuma naga beenay raadka raacda kugu maqan war walay ka laaray rabsho la reer waa dumiha ara in raadkiisa dambe rafaad ka raaha ka dambeyse warana waxaan in abuuna ka maqli jiray rabbiyow run baa tahay run run sheegay baa tahay aniguna runtaadii nin rumaystay baana warba waxa kala xalna waxa maqli jiray kale raaski war kala maanay kama weynaataan inaad run iyo been isku qastaan buuqii qabuuraha wali waa taagan yahay ayay oo maan wali lagu kala bixin arba wasalkii oran jiray amar dawlad mudac ninkii dida dabaal warani waxa ay u yabadna nin nololay dadka meesha ku aasanaa kamid ah arba moosa dhinto ku riyooday war malaha imu ku soo xabaala toosay war naga yaabaysayna waa dhintay waa baxsan miyaar run ahayd war ninka marka la wareystay kadib wuxuu yiri lugteyda meesha ku aasan waana macquul ninka lugaa ka maqnaa tiirin waa ku booday wuxuuna ku hanjabay lugteyda meedkeeda meesha kama bixinaayo hadday rabaan ka tarbiin ha mariyaan ha haaqan badda ha ku daraan arriyaa taaban kara war isin warjeyn faahnay lankaas waliba ku waday habada haddaad joojin weysaan almiina naga yareeyno warwarka naga dhexgelinin wasiirka gaashaandhigu wuxuu yiri maanto kalena madaxa na furan miyo hadana yiri arbo kamaradii laga qeylinayay miyo gaashaandhiga ku dhextaaray war miidkeela ku feeho bilaari madisha ino furanaado meen diide war dad falanaatiin oo xanta caada ka dhigto waxba laydiinima sheegi kare wasiirku wuxuu yiri culimadu waxay noofid wootay xaq bay ahaayeen sababtoo ah meesha xar ciidana laga dhisayo lagu tababaraya ciidanka badda Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigaana iskala meesha wuxuuna intaas ku sii daray hadii nala ku arkay annagoo shaqo kale ku haynaan dambigaas leenahay sababtoo ah dawladdii hore wuxuu yiri rag hoteel la ka dhisan rabay sii rabtay kadibna culimada ay ugu tageen si ay u fadwooto balse waa ka diideen haddana culimada markii aan hordhignay in danguud lagu qabanayo ayay naga aqbaleen waxa kala hal inkastoo qabuuray in la bixiyo aysan qurux badnayn haddana hadii dan qaran lagu qabanayo ayla dhaanta qaarkii dulmi aanu arka sababtoo ah waxaan arkay rag abdiwaal iyo kulana jiis kamid yihiin oo dad badan oo nool nool la tuhmayo inay ku maqan yihiin oo hadda maanta qabuura u doodaya waxaan halkaas iga soo baxday qeyladu inta badan inay tahay ilinta iyo xaaska wasiirku sheegay aryada mugaymahaas maraysa guura waxa uu yiri dambiilayaal dad nool cuuna wiiladuugay daafaca dambiilayaal dad nool cuuna kuwiiladuugay daafaca warshe maxamuud abdul ariif oo arintu ka hadlay ruusiin wali aray lanka dhulusan lahayn hooba liku duu wal ku faaga kora dhulku hadii dhul dawle oo danguud oo miidkii liku duu weyn oo liku biyoon ulaas ma jira war aanu waxaan ba aad ula yaabay dadan meesha maydu ugu duugnayro qeylada ka baxaysaa aad ula yaabayso oo
qaarintay meeshii tageen leeyeen lacagaana la ka qaaday war bilaash aan u beeninaysay wariyaal ka tirsan raadiyo kulmiye alaabtii laga qaatay kadibna laaluushay alaabtii ku xujeen markii la siiyay inay soo daayeen war farxaan uu ku waan sheegayaad kamid tahay wariyaasha dad meesha uga ma asnayna waxa la yiri buuq iyo sa waxan baan maqlaa aad u xoog badan been iyo runbaan waxaan arkaa la isku biiriyay meed baa laga baxshaa waxaan maqlaa booskii loo qaday oo hin iyo baror baan maqlaa beesa qaar yahay arriyada labo waa sidaad sheegtay waxaaba hore loo yiri ficil xun ya faal eelintiis wax fiican laga filama ficil xun ya faal eelintiis wax fiican laga filama warkala maani war ma haysan madaxweyne xasan sheekho la kulmay jaaliyada norway wuxuu sheegay arrimaha dhulka cidii ka hadashaa waa xarigmiyo yiri arbaa loo joojin ma hayaa miyo wali wada noor xasan hayna maqashiinna waa ka ixtiraafkeena hortaagane deeshiska Ethiopia la galayna waa tuulugta ku walaaqay wa idin gudoomiye koonfur galbeed ku baahay aan eray arbaa maday adigu waxba isdaalin nimba meesha guban u garanaya reeda markii geel loo heesad goranyo heestane warkayga dhaxgelinina madaxweynuhu wuxuu yiri ariga waxaaba la yiri waa mugu ugu horeysa madaxweynaha Soomaaliyeed noor weyna tago abdullo yaman rati weyna jiraadna noor weynaad kaantay madaxweynuhu meesha uu tago noor weyaan la yiraa jaaliyada markuu la hadlayayna wuxuu yiri 2017 waxa halku dhigay ahayd ku tartamay uu raqabyo ninkeeda dhameystira laakiin hadda inaan qabyo damba ka tago diyaar uma yihi dagaalka khawaarijta waa dardar gelinayna oo irwaana soo afjareyna dastuurkana waa dhameystireyna oo yiri labadii sano la soo dhaafayna wuxuu u qabsamay oo u akhriyay deen cafintii cun qabateynta hubka dalka laga qaaday iyo ku beeristii bariga afrika iyo golaha amniga qaramada midoobay Soomaaliya fariisatay qodobadaas iyo qodob kale uu soo qaatay ar hadba waa qabyo ka tagay markuu leeyahay man iska joogaa buu rabaa war aduun qabyo kama dhamaatay madaxweynuhu soo leeyahay qabyo ka tagi maayo war hadda qabyada siyaasadda iyo qabyada taqaanina ismaale war qabyo dhamaan ma isay waati hore loo yiri ileen hooyi kuma boksiiso hamigu war warka ma biyo ala al wax ku ma keene aduuni hawli kama dhamaati arbaa madaxweynuhu ama qabyaha dhameystiraa ma iska daaye bidlaan waxa laga tashanaa inuu taalama war bashiir oo wali looma dhamaamiyaa joogtaa war walaweyn ee kullayba taasi anaga mid noo taalama war kala maanay war ma haydana madwiinaga dalka ee nam gudoomiyaha baarlamaanka sheegana sheegayada midowa oo geega tiyaatarka gudoohay wali yabaaray dawladda hore aan socdaas walbarashada ardayda Soomaaliyeedna barti oo ka sii socdaayaan isin bogoraas anagu taabtay jaamacad uu isla hadalayeen eedan hanshab dhaween war madayay ardada banaan baxday waa jaamacadda banaadir gudoomiyaha jaamacaduna wuxuu yiri fartay doonan ha qoraan lacagta laga qaado ay sheegayaana ma jirto haddii ogaado lacagta ardada laga qaado iyo rasiidyadeedina waa la hayaa marka uu sii hadlayna wuxuu yiri sanadka saaidka ardada diidan malaha waa loo maoyaana kuwa kale xildhibaanay keensadaan sanadka saaidkaana waa laga dhaafaa haddaysna ay warordeyna anagu waa ugu jiideyna amarkaana wasaaradda waxbarashada leh war aan helo shun lankun baasidii BKM ka gareysada nabadiisma baa arbo wala jifiyala banana la joojiyana banana lagu yiri war ala kulli hal ninki jifiye iyo ninki joojiyaba arday sanad u dhiman yahay lacagtii qalin jabinta ka sii qaadanaya higar ma aha war kala maanay sidaan fikir tan ma ah guriyaba horumaris halka kireyad war kala maanay war ma isaan waxa la yiri nina wuxuu u yimid dad masajid ku jira oo salaadii loo aqimay kadibna imaamka uu inta garabka iskaga dhiftay oo imaaman allahu akbar hore ka yiri dadkiina hadda waa iskaga xirtoora waxay isdheen malaha waa macallinkii imaamka kadibna labadii ragco hore salaada markii la dukado atxiyaadkii dhaxay uu dhamaaday ayuu firinbi aan la ogeyn oo jeebka ugu jiray la soo baxay dabeetana firq uu ka siiyay kadibna dadkii oo yaabaro isla imaamka say wax ka yihiin oo inta gadaal u soo fiiriyo wuxuu yiri laba ragco leen noo dhiman labadii hore waa tagtay ogaada yaabadana markaa istaw kanagay war madayo waa sidaan damacsanahay war imaamka firinbiga jeebka kala soo baxay ama xildhibaanada Soomaaliya kamid ah jiray mugaymaas maraysa samigay abdullana wuxuu yiri mid kale kumos malagu gara waga mel mid kale kumos malagu gara waga mel war kala maanay war ma haysiin afiyeen waa hadlay ciidamadii la wareegay buulaha jooxu yiri badhaadhe mar dhawaan tagayna dhulka Jubaland ay qabaarijay rabaan
Soomaalida kala markii laga saaray inay ku dhumaaleystaan haddan ka sifeynaynaabo arbo waan uga fayanka markaan dhageystay waxa iga soo baxay in warbixin siinahay qawaarishta sababtoo ah wuxuu sheegay inta meel ay badhaadhe ka soo gali karaan iyo ciidamada ay wataan tiradooda iyo meeshii ku wajahan yihiin boo goortaas miyaan ahayn ee arko iyo maqlo war xariif han dafyal uu waa jiraa maadiya arkin ciidamada kamera iska duubay oo wadada ay ku socdaan iyo meeshii ku sii jeedaan si sheegay war ciidamada Soomaaliya miyaan ogeyn dagaalku inuu qiyaano iyo xeel yahay deynteedina nimada dagaalka u dirin marka hore ma si wanaagsan u tababartaan uma wakarta military ma jiro miya war wasiirka gaashaandhigu waa shacab war wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin wuxuu yiri Soomaaliya anuu waxan ku soo bartay sahanka iyo sirdoonka guriga musharaha xisbiga wadani cirana waxa ka buuxa ciidan Soomaaliya laga keenay war bisal oo biya cad mala majaahidka waxba ka sii ahaay arbo muuse biixba wuxuu yiri ragi buurta gacan libaax koray afiska hore waxba kama jiraan in hadda la soo qabanahaya war bashiir oo caga dhigo war siyaasi jaama shabeelba wuxuu yiri madaxweyne muuse biixi cid uu ka hanjabayay hadduu dagaalkii gooj cad oo foran hoggaaminaha jabka nagu dhacay nagu ma dhicin war aduguna mi subxaana leba tee shib iska dhe war taliyaha leba isugu deesan balooshe markaa uu maxaas ku laabtay maxalay masarka ugaaska lagu culiyo yiri arbo waafka way balad wali ma tagin baa la yiri war bashiir waa nagu buuqna ordo reeriini qabo war dara waadiga laftaada xumaad aan sida geed kar iska dhaqa war abi axmed oo inaad eero hanno keenin arbo billaan danteeda cid uu doon fadhida ma jiddo adana Soomaaliland baa cid uu doon fadhida shiraf iyo gaadiga ma soo qaadin Warukadi